بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرتها ودنا غلاص عطاي كسر دواد برنامج كنا نكوئ جينو. مدى حينها الجمهورية الصومالية الآن مدن موسبيح عبدي وقصر جمد احتوي الصومالية الآن أبار مرنا قالي كودوسيجي أرضي كلمها قوات لبات صدحادي أفراد كجرى ترتان كحفت كقرآن ككريم كا إما دا حينها الجمهورية الصومالية الآن وصلت كستبش بركسن الربضان لقبته تاسو لجو ديري قلينيو دائر تحفظن كتاب كالله أيوة لجو قبته قصر جمد احتوي الصومالية الآن وجبتو كاهين مدى حينها الصومالية الآن كحجين كيسة حمنا كمي دقو لها وسيرة دا يعو لماذا الدين تا إسلام كا إيد دل كنش مريد دا سومالي لان إيد الكين باح داو شوو عنا ونك سن لكن أرديقا كوواد إيكو قولي استي ترتن كا قرآن كا كريم كا يساند كان وأرديقا عبدقاني محمد أحمد أيالا إلاه وأرديقا كو قرب تاقن قوبل كا هرقيسانا وكسو مرضي شيح وكسو إيكي دا مقالة دا هرقيسا دي واد قدون سين دون تا إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إلهي ومهضل نمعو نواد روب يا قران كيو أبي جاسين سبحان الله وأنت ردا يري حفاظ وتعوى إلهي مهدي ما حد مبروك إلهي دكوا حنقول ترى نوتو شيخ عالمة ومضبوط وحضرة طال كيدي تبوا حضرة وانو كبو ليرينا وكو هم بريرنا هذا قام علمين تادي يوالد كابد كسوت عو ترى مبروك waxaan u yeeli doonaa madaxa ama gudoomiyaha guud ee musabaqadka tartanka quraanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland si gaar ah ee waliba tartankeena ee madaxweynuhu uu maal galiyo sheekheena sheekh maxamed aadan maxamed sidaan wada dareemayno waa laba xafladood kulli waqtiguna uu iska kooban yahay xafladii quraanka ayaa la horaysiiyay inagoo sharfayna dhalinyarteena waxaan jecelahay in yar oo warbixin oo kooban inaan tartankan idinka siiyo. Tartankan waxa uu socday 8 sano, hal sano uu inaga baaqday oo sanadkii hore 2020kii sababihii corona virus oo runtii ay duruufaha caalamka oo dhan wax ka bedelay. 8 sano kalaba waa la qabtay waa Ilaahay mahadi. 8 sanana ardayda marka natiijada soo baxdo halkana lagu sharfay madaxweynaha imaka 4 sano hayay sanadkii 4 ku jira 3 sanadood ardayda uu qabtay madaxweynihii hore axmed maxamed maxamuud siilaayna 5 sano oo waqtigiisa kamida ayuu qabtay waa waqtiga dhalatay fikradda tartankani ku dhashay waxay ahayd tartan hore ayaa jiray oo runtii dalka ka socday waa tartanka ugu caansan runtii dalka ayuu ahaa 22 sano socday shirkadda dahabshiil ayaa fangareysa dibeedna barnaamij baa gudidayadii qabanqaabada iyo gudidii garsoorka barnaamij bay soo saareen ardayga kaalmaha hore gala midalan ee 1 ama 2 ama 3 noqda mar hadduu tartanka marku guuleysto inaannu mar dambe ku soo noqon laana uu guuleysto darajadii uu gaaray arday walow soo mara saasu ku dhaafa arday badan ba marka iskaadhay oo tartan kale oo ay galaan oo ka sareeyay ka waayay dabadeedna fikraddan waxa timid ardayda mar hore tartanka ku guuleystay ama tartamadii gobolada ku guuleystay ee ama kii caasimada ka dhacay hadii loo furo tartanka ka sareeya talow malawi ku wanaagsanaan lahayd fikraddu saas ay ku timid waxa ka yimaada gobolada tirasiman lixda gobol ee waaweyn bay ka yimaadaan ardayda qof walba halkaas lagu siiyaa jaaisad aad u qiimo badan oo ku farxo laakiin jaaisadu way kala horeysaa afartay arday oo u sareeya ayaa si gaar ah loo sii barnaamijkooda loo weyneeyaa ardayga ugu sareeya waxa la siiyaa gaari waa gaariga halka taagan imaka sanadkan sanad walbana halkaas la soo joojin jiray ardayga ku xiga ee labaad waxaa la siiyaa umro kharash umro ayaa la siiyaa $2,000 iyo waxaa loo raaciyaa waxyaabo zaa'ida sida kutub iyo wixii kale loo raacin karo ardayga saddexaadna umro la siiyaa laakiin waxa alaabta kale loo raacinay ayaa ka dhiman maadaama uu tiri noqday ardayga afraad isaga waxaa la siiyaa $1,000 iyo waxa kale loo raacinay tartankan gudiyada
gudiyada qaada waa gudiyada gobolka oo dhan ka kooban imika waxa fadhiya gudidii gobollada ka socotay ee ardayda imtixaantay. Tartankani wuu hirgalay, wuu socday, ardaydeenna dhiirasho badan bay ka heleen. Waxaynu u baahannahay insha allahu tacaala mustaqbalka inaynu hore u sii wadno oo aynu sii horumarino. Dhallinyarta waxa sharaf u ah maanta xafladdaa la qabtay ee madaxweynihii dalku fadhiyo, ee madaxdii dalku fadhido, ee culimaa udiinka fadhiyaan, waxa loo qabanayaa iyagaa lagu dhiirigelinaya. Inaguna dhiirigelinta kasoko ubadkaa yarina qur-aanku ku jiro masaa'ibtan caalamka ka dhacaysa ayaa waxaynu leenahay wanaaggaa aynu samaynay ee qur-aanka ilaahayow xanuunadan ilaahu nagaga buufi oo ilaahayow nagu tawasulayna oo waxaynu leenahay dalka ilaahu noogu wanaaji oo nabadiisa ilaahayow noo daa'imi oo ilaahu barwaaqada samada iyo ta dhulkaba noo soo saar baynu leenahay. Inaguna faa'iidaynu ka helaynaa sidaa weeye afarta arday ee ugu horeeya imanka ayaa la siin doonaa shahaadadaha iyo lacagta loogu talagalay iyo jawaaistii loogu talagalay ardayda inta kale saakaan usoo dhammaynay si aynu waqtiga usoo ururino. Marka insha allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay in sanadkan 2022 ama 2024 in ilaahay inagu simay oo madaxtooyadii dalka aynu isugu nimaadno. Alxamdulilah, waxaa farxad inoo ah sanad walba oo aynu halkan nimaadno, gaar ahaan weliba markaanu ardayda soo kaxayno, iyadoo rooban baanu nimaadnaa, iyadoo roobanna waanu ka tagnaa. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka allah inoo barakay. Waxa aan ku soo dhaweynayaa wasaaradda ee wasiirka wasaaradda awqaaf wa shuuun alislaamiya oo runtii u igman ama u taagan barnaamijkan, hadday tahay xagga culimada iyo haddii uu yahay xagga qur-aankaba. maanta qiimaha leh kadib mudan madaxweyne sidaa uu sheekh maxamed aadan tilmaamay, waxaa sharaf kuu ah innakana waa qarankana u ah in sidii caadi ahayd aada hirgelisay tartankii qur-aanka ee madaxweynaha oo caado inuu ahaa muddo 9 sanoodna intii xilka xukuumadda ay hayay xisbiga kulmiye. Waxaa runtii waxyaala u hirgalay ee xagga diinta ku hirgalay waxaa u mudan inaan maamuusnay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ha noqdo idaacad qur-aan kariima oo har iyo habeen maarta dhegaheenna ay ku raaxaysanayaan dalka oo dhan meel kasta idaacaddaas u gaadho, oo imika lafteeda naga duubaysa ama ku jirta barnaamijkan oo toosa. Waxaa kale oo runtiina ku guuleysanay in tartanka qur-aan kariimka la bilaabo, kaasi oo aynu sidaa sheekh maxamed ka tilmaamay uga jeednay dhiirigelinta ardayda jawaaista hore u qaatay inay helaan meel ka sarreysa oo haddana ku tartamaan si qur-aanku aan uga lumin oo xifdigii aanu isu bedelin. Taasaa markaa keentay ardayda ka soo baxda amba ku guuleysata tartanka dahabshiil oo ahaa tartankii cariiqa ahaa ee soo jireenka ahaa, ayaa markaa ka dhex xulanaa innakuna kasii dhex xulanaa ardaydii 3 sanadood u dambeysay tartanka gashay baynu qabanaa tartankan. Waxaa runtii inaga dayday shirkado kale iyo culimaadiin kale oo fara badan ayaa samaysa. Waxaa jira gobollo gaar tartanka u gala oo samaystay iyaguna, sida gobolka Saaxiil oo kale, gobolka Awdal, Togdheer iyo Sool. Sanaagna waan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay iyaguna tartan gaar u ah ay samaystaan. Shirkado badan baa ku faa'iiday oo runtii ka dareemay barako iyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala siiyey wanaag iyo khayr uu siiyey tartanka ay qabanayaan. Marka runtii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkan caziiska ah ee Ilaahay nagu soo dejiyey wuxuu ugu talagalay ummaddeennu inay ku barakowdo, ku barwaaqowdo, jidka toosanna ay ku helaan. Marka intaynu u jirno kitaabka ayuu Ilaahay inoo jiraa subxaanahu wa tacaala. Nagoo taa dareensan baynu isku daynaa inaynu tartanka dowladdu iyo madaxda qaranku ay dayartana soo dhaweeyaan, karaameeyaan, ka dhigaan dad yacni himilo weyn, waayo higsiga dadka bilaadmigu wuu weyn yahay. Inta badan wixii kaa fog, waayo madaxtooyada qaranku waa wax weyn oo qiimo leh oo sharaf leh. Taasaa keentay inay higsadaan ardaydu. Imika waxa inkastoo aynu ku jirno xilli amba waqti xarunku weli naga sii baxayo insha allahu uu jiro, haddana
waad arkaysaa in dan kunimi waa koox yani kooban baa ayaa ku timi halkan oo ka yar intii ku iman jirtay caadi ahaan. waxaa kaloo madaxweyne sharaf ku ah sidii caadada ku ahayd inay halkan kula joogaan xubno ka socda xubno culamadiinka qaranka ah oo isku jira yar iyo weynba oo ka socda gobollada dalka oo dhan oo sidii caadada ku ahayd aada halkan kula afuri doonto kula casheyn doonto wixii talooyina isweydaarsan doontaan haddii alla ka dhigo, taasoo keenaysa iyadana isku duubnaanta bulshada Soomaaliland iyo madaxdoodu siday isugu xidhan yihiin, gaar ahaan culimaadiinka runtii dee qarankana matalaya masaajidada dalkana gacantayna ugu haya, oo runtii aad odhan karto waa meelaha laga toosin karo bulshada laga hanuunin karo, taasoo loo baahan yahay wixii talooyina insha allah aada haysana inaad u gudbiso, iyaguna insha allahu duco iyo dardaaranba waxay hayaan ayna odhan doonaan haddii la idhaahdo. Midna madaxweyne anoo hadalka dheereyn iyo salaadiina ina hayso afurkii nagu dhow yahay, fursad baa inoo tahay dhammaanteen in ilaahay nolosha uu na nooleeyey inasnagu simo inaynu isugu nimaadno xaflad tan oo kale ah oo aynu qur-aankee majiidka ah ee ilaahay aynu ku farxayno ku weynaynayno ku karaamaynayno dhalinyartii iyo da-yartii xafiday ee ku tartantay ee soo dadaashay intii hadhay iyagu maaragtay runtii 18 arday ku tartamay wax ka soo baxay 4-2-3-4 kale ah gobollada oo dhanna way ka simay yihiin. Gobolka u horeeya waa gobolka Maroojeex, sanadkii hore dhowr sano oo horena Sool baa qaadatay, maanta Maroojeex buu kusoo noqday number 2-ga Saudal Muhiim Awdal Boore ma aha inoogu noqday number 3-gana waa Laascanood baa laba darajay dib u yar noqotay. Insha allah dadaal doonaan, macalin Mubaarak way maqlayaa wuu soo dadaali doonaa. Tog dheero iyadoo heshay dhowr sanadood ilaa maanta kuma jirto 4 gobol, 2 waxaa soo noqotay Maroojeex, 2 waxaa kala qaatay Laascanood iyo Awdal Boorena. Madaxweyne aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad hambalyeyso oo aad adiguna ugu ducayso si aad uga hore ugu soo ducaysay da-yarteennu inay noqdaan qaar kitaabka Ilaahay subxaana watacaala xambaara oo qaada oo ku camal fala haddii la idhaahdo kuna shaqeeya. Sharaf iyo karaamo dalkan ayay u tahay, waxaan rajaynayno mustaqbalka fog inaynu samayno musaabaqo amba tartan geeska Afrikaba isugu yeedhno sida ay samayso Jabuuti oo kale. Imka waayo Jabuuti waxay nagu casuuntaa sanad walba, inkasta sanadkan aanu ka baaqanay waxay nagu casuuntaa inay ka qayb qaadano dowladaha ay casuunto ee ku tartama qur-aanka. Dhowr jeer baynu soo qaadanay qofka labaad iyo qofka shanaad baynu noqonay, oo marnaba wan mayn soo gelin Jabuuti ardayda tagtarka maynu gelin. Sanadkana duruufaha COVID-19-ka iyo dib u dhac xaggooda ka yimi ba ayaanu kaga qayb geli weynay, laakiin mustaqbalkeenna kaaba rajaynayna inaynu casuunno oo aan u yeedhno muxuu ahaaye ardayda ku tartami doonta qur-aanka kariimka ee gobolka geeska Afrika, hadday tahay Soomaaliya degan Itoobiya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay haddii la kuroo yahay Jabuuti iyo Kenya iyo Ugandaba, inaynu soo casuunno oo aynu tartankaba inaka ku qabanno ayaa hindisahayga iyo maskaxda iyo qorshahayga ka mid ah. Haddii Ilaahay nagu simo adna u kugu simo haddii la idhaahdo, aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweyne warbixinta aslaaway koobantay laakiin ku dheeraatay inaad hortiina ka jeediyo. waxaana kugu soo dhaweynaya madaxweyne inaad kelmadaadi iyo jaayaystii wixii inaga haray aad guddoonsiiso haddii la idhaahdo. bismillaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. yaa waxay ila tahay hadalla waada tiri xalliba arka saaran ma gudanto, intana caalim oo sheekho wada xafaad oo tafsiir oo wada khudbaaba oo fadhiya halkan oo professor diineeda aanay xafladuna tahay xafladii qur-aanka la qeybiyey jaysadiisii hadalaga banaanay la tahay in badan baan meelo badan ka hadlaya. markaan annagu da culimada waa dhegaysanaa, masaajidda jimcahana waa dhegaysanaa, tafsiirka qur-aanka mulku taana ansetuwa yaanu tahay oo aamusna
waxaana sanadkan kaalinta koowaad ku guuleystay cabdiqani maxamed axmed oo ka socday gobolka marudu jeex oo helay gaari nooxa ah halka kaalinta labaadna uu galay cabdiraxmaan khadar maxamed oo ka socday gobolka awdal oo ku guuleystay qadar lacageed oo dhan $200,000 oo ah kharashka cimrada uu ku gudanayo waxaa kaalinta saddexaad galay cabdiraxmaan iliyaas maxamuud oo ka socday gobolka sool oo helay qadar lacageed oo dhan $1,000 halka kaalinta afraadna uu ku guuleystay ridwaan daa'uud xuseen oo ka socday gobolka marudu jeex oo helay qadar lacageed oo dhan $1,000 geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxa uu kulan afraa iyo casho sharaf u sameeyey culimaa awdiinta somalilan oo gobollada dalka iskaga kala yimi sannad kastaba bisha barakaysan ee rabadaan ayuu kulankani ka dhacaa qasriga madaxtooyada somalilan waana isku xidhnaanta xukuumadda iyo culimada si qarankani uu horumar u gaadho dhammaanteen fursad iyo farxad bay noo tahay inaynu maanta halkan ku wada fadhino dadka qur-aanku uu ku sheego inay yihiin ulul amriga ummadda labada qaybood qolana hoggaankii siyaasiga ahaa iyo maamulkiibay haysaa qoladan sharcigii iyo aqoontii diinta ayay hayaan marka labadii oo mataanaysan ayaa maanta halkan isugu yimid ilaahban subxaanahu wa tacaalaa aan ku mahadinaynaa dalal fara badan oo caalamka ah qaabkan oo kale ma helaan dadkoodii iyo hoggaankoodii iyo ciidankoodii iyo culimmadoodii ay midaysan yihiin waa wax ilaahay subxaanahu wa tacaalaa loogu mahadnaqo waa wax ummad nasiib leh oo keliya ay heli karta weeyaan marka waxaan runtii aan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaynu dowlad iyo shicib mid nahay taas bay aakhiradeennana u fiican adduunyadeenna iyo horumarka dalkeennana taasaa u fiican aada iyo aada baan runtii aan ugu faraxsannahay inaan madaxdii u sarraysay iyo culimmadii ugu waaweynee dalka aanu dhammaanteen halkan aynu ku wada afurayno ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo 10 ciisho ka hor culimmadu ay gacanta hoos hayeen allaahuma inaa nastakfir fa inna kunta khafaara fa arsil samaa calayna midraarada ay culimmada iyo xufaada iyo dhallinyaradu ay akhriyayeen oo maanta ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaga aqbalay ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay abaartii inaga qaaday aynu dowlada shicibba inaynu isu taagno aynu ku ballansanayn amba aynu ku ballannay allaah inaga qaaday waxaan baryaynaa innaga oo dhammaanteed sooman inuu inaga qaado xanuunkana in ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaga qaado waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka baryaynaa dadkeenna inta xanuunsanaysa in ilaahay caafiyo rag iyo dumarba allaha caafiyo kuwa dhakhtarada ku jira iyo kuwa bukaansocodka ah ee dariiqada iska luudaya labadaba allaha caafiyo yar iyo weynba allaha caafiyo ilaahay subxaanahu wa tacaalaa madaxdeenna iyo culimmadeennana allaha barakeeyo kuwii iskaashada allaha ka yeelo madaxdeennana madaxdii diinta wax u tarta allaha ka yeelo in ummaddu ay mid ahaato la is-ixtiraamo la wada shaqeeyo laysu hoggaansanaado laysu duceeyo oo aynu u ducayno haddaynu culimmadii nahay dalka iyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo madaxbada aynu u ducayno ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dariiqa toosan allaha waafajiyo xilka ay hayaan xilka ilaahay subxaanahu wa tacaalaa allaha u fududeeyo waa inaynu isu ducaynaa taasay runtii xadaaradu ku jirtaa taasay ilbaxnimadu ku jirtaa taasay horumarka iyo midnimadu ku jirtaa waxaan joognaa runtii xaflad aad iyo aada u qurux badan oo sharaf leh sidii culimmadii hore markii qur-aanka iyo xafladdiisii takriimka laga hadlayay sheegeen waa wax lagu farxo in madaxdeennii
culimadii dalku ay halkaa ku kulmaan iyagoo markasa isku naseexaynaya oo waxa weeye halkaa ku wada afturaan oo ku wada casheeyaan qur-aankii ilaahayna subxaana watacaala laysugu yimaado takriimkiisa waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Waxaan idin xasuusin lahaa un dhammaanteen amaanaad ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ina allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha. Qof walba amaana saaran madaxda ammaana ilaahay subxaana watacaala saaray oo ummadda markuu madax uga dhigay ammaana saaran culummada ammaana saaran in dadka u naseexeeyaan oo bulshada u naseexeeyaan oo madaxda u naseexeeyaan oo diinta u naseexeeyaan oo diinta dadka u bayaamiyaan. Markaa waxaan idinku dardaarayaa un qof walba ammaanadiisa inuu ka soo baxo oo ku dadaalo culummaduna si gaara ay noqdaan sidii culummadii horeba ay sheegeen culumo u naseexaynaysa dalka iyo dadka iyo madaxda oo waxa weeye runtii u ducaynaysa oo toosinaysa oo wanaagga ka talinaysa waa waajibkii saaraana ay ka soo baxaan. Aad iyo aad baan runtii kulankan yani waxa weeye qiimo leh uu yahay oo aan u dareensanahay qiimihiisa. Waxaana rajaynayaa dhammaanteen inaynu ka wada talino ka wada shaqayno insha allahu tacaala wixii maslaxada dalka iyo dadka iyo ummadda danu ah. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa madaxweyneheenna maanta halka inugu marti qaaday. Waxaan aada uga mahadnaqayaa khayrkan iyo kulankan meesha ka dhacay oo ay ugu muuqdheer tahay kitaabka ilaahay tabaaraka watacaala iyo qur-aanka sharfitaanka la sharfay oo ay ka mid tahay isugu imaatinka culimada iyo madaxdu ay halkan ku kulmeen. waxaan ku metelayaa insha allahu tacaala inta aan hadalku gaarin iyo intii tiriba in aad iyo aad iyo aad aan uga mahadnaqayno oo maqsuud aan ugu nahay. qodobka labaad aan raacinayaa waxa weeye runtii waa dhacdo aada u muhiima oo weliba in badan soo jirtay. waxaanse insha allahu tacaala aan jeclaan lahaa laga bilaabo hadda iyo wixii kasii dambeeya. waa kulan weyn culimadii dalka intii ugu muuqdheerayd qayb ka mid a ayaa joogta, madaxdiibaa joogta, kulamada noocan oo kale markay dhacaan runtii arrin taariikhi oo dalka iyo dadkaba saameyn ku yeelata insha allahu tacaala inay ka soo baxdo ayaan aad iyo aada u jeclaan lahaa. haddii aan iminka laga gaadhsiinna bal mustaqbalka lagu talagalo kulamada noocan ah marka la isugu yimaado wax aada iyo aada u weyn oo dalka wada gaadha oo dadka u muuqda oo soo jiita insha allahu tacaala in laga soo saaro waa qodob. qodobka labaad ee aan raacinaya aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye ilaahay tabaaraka watacaala nicmo ballaadhan oo diin leh oo deganaansho leh oo amni leh oo raxmaad leh ayaa alle ina siiyey, ilaahay inoo sii adkeeyo. waxaan ina xusuusinayaa halkan ama majliskan iyo goobtan dadka isugu yimi waa dadkii dalkan ugu mudnaa, haddee madax tahay iyo haddee culimo tahayba. waxaan ina xasuusinayaa waxaa inagu soo fool leh arrin runtii dhacda mararka qaar ama doorashooyin baa inagu soo fool leh, hadday tahay golaha wakiilada iyo haddii ay tahay deegaankaba. inta badan bulshadeennu sida la rabo arrinta uguma bisla, maadaama madaxdii dalka iyo madaxdii diinta labaduba ay joogaan. waxaan ina xasuusinayaa cid waliba kaalinta kaga aadan inay ka qaadato madaxda oo madaxweynuhu kow ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale ee markaa la uhelisaba kuwa fadhiya iyo kuwa maqnintaba. waxaan xasuusinayaa arrintani waxay u baahan tahay dulqaad, deganaansho, daacadnimo ayay u baahan tahay, iyagoo awalba aan waxba kala hadhaynin. haddana maadaama iyagu ay yihiin dee halkii dalka ugu sarreysay inay wax badan oo dulqaada iyo deganaan muujiyaan, ayaan aada iyo aada u xasuusinayaa culimada dowr iyo kaalin aada u muhiim ah ayaa ka saaran. iyaga ayaa jooga
manaabirtii dadka laga towjiihnayey iyaga ayaa jooga masaajidadii arrintani jarxanaf bay reebtaa waxaan culimadana xasuusinayaa inaynu insha allahu tacaala doorkeenna aynu ka qaadanno hadday wacyigelin tahay hadday dejin tahay hadday turxaansaar tahay ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad ilaahay baa xafladan isugu keenay oo inoo suurtageliyay inaynu isugu nimaadno marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka ee madaxweynuhu ugu horeeyo waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda diinta iyaduna qayb libaax ka ah isku imaatinkan kolley dee doorka culimmadu inay dadka waxa wanaagsanna faraan waxa xunna ka nahiyaan baa waajib ku ah waltakum minku ummatun yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar ilaahay subxaanah watacaala wuxuu dhahay idin ka mid ahaato cid dadka wanaagga farta xumahana ka nahida marka culimo ahaan inaynu dadka wanaagga farro xumahana ka nahyino wixii dadka midaynayana aynu ka shaqayno aynugu waajiba marka waxay ila tahay madaxda dee madaxnimada isku haysata ayay naga qaadin inagu doorkeenna aynu qaadanno oo aynu aada u ilaashanno waxa weheliyaa nicmaynu ku jirnaa barwaaqaynu haysanaa amni baynu haysanaa waxaynu haysanaa nicmadii baa ilaahay inoo shubay subxaana watacaala shalay baa aynaan haysan inaynu ilaahay ugu shukri noqno subxaana watacaala nicmadaa uu na siiyey baa inagu waajib ah inaynu gacmaha isqabsanno qaran ahaan culimo ahaan madax ahaan ayaa waajib inagu ah innagoo fulinayna watacaawanuu calal biri wataqwa walaa tacaawanuu calal ithmi waalcudwaan waxa wanaagsan isku kaalmaystu ilaahay na yidhi subxaana watacaala alla ka cabsiga iyo biriga oo daacada isku kaalmaysta buu ilaahay na yidhi subxaana watacaala ha isku kaalmaysanina waxaa dembiga ku jira iyo xumaha marka dadkeenna cudurka ku jira ee ugu fara badani ee loo baahan yahay inaynu nimanyo iska kaashanno qaran iyo culimo ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxa waajib ah waxaan qabyaaladda laylaa inaynu iska kaashanno oo dembiyada dhacaya ee dadku samaynayaan meelaha inaga inoogu khatarsan dembi buu qof gelaya dhiig buu gelaya markaasuu 10,000 oo qof oo ay isku reeriyiin buu dhex gelayaa oo dabeeto dembigii bay la qaybsanaya waxaa halkaa dee kolka dhaawacmaysa cadaaladii waa in qofka dembiga galaa uu keligii yeeshaa waa in dembigaasi isaga gaar ku ahaada markuu dulmi sameeyo qofku iminka waxyaabahan shaqaaqooyinka ee reera ahee dhexdeena ka dhaca kolka hore cid baa dembi gelaysa khaasa ciddii dembiga gashay baa reerkoodii magan gelaysa oo dhex gelaysa reerkoodii oo intaasoo 10,000 oo 10,000 ayaa dembigii la qaybsanaya markaasuu dabeed dembigii ballaadhanaya waxaa muhiim ah qofkaa dembiga galay inuu dembigu gaar ku ahaado markuu dhiig galo in la qisaaso markuu ogaado haddii uu cid dilo in la qisaasay wixii uu ka joogsanaya idaa calima shaksu in qatala kayruhu qutila in kafa biqatli akhiihi wabaqad xayaatu waxayaatu man araada biqatli markuu ogaado qofku dembigan uu galay in laga jarayo isaga oonay cidi laba ku noqonaynin oo reer uu dhex gelayaa aanay jirin wuu ka joogsanayaa dembigii laakiin markuu ogaado 10,000 oo nin inuu dhex gelaayo waa taa lagu odhanaya un halkaasa laba qabiil isku dileen oo 5 baa ku kala dhimatay ama 10 baa ku kala dhimatay dhiigga qiimo la-aan uu noqonayo qiimo la-aanta dhiigga u daadanayo waxaa keenaysaa cadaalad la-aanta ayaa keenaysa cadaalad la-aantuna dee waa wax ummaddiibay maaragtay ay aada u gashan tahdo waxbuu qofkii samaynayaa oo reerkoodii buu gelayaa dabeeto dee reer hebel baanu baa la odhanaya meelahaas oo kale ayay aada u fiicantay malaha anigu markaani sidii malaha dee baraarujinta meelaha ugu habboon waxay ahaan lahayd meelahaas oo kale ayaa ka mid ah marka ummaddii waxay noqonaysaa ummad mujtamac wanaagsan dembiyadan waaweyn ee dhaca ee dee xukuumaddana ka nicinaya shicibkana ka nicinaya ee kolkol dhaca
waxaan oran lahaa waxa lagaga hortagi kara sidan shariicada islaamku inoo tilmaamayso ee qofka dambiilaha iyo keligii dambiile noqdo oo aanu maaragtay qabyaalad iyo reer hebel meesha ay ka baxdo in bahasha aynu iska wacdino ilan tacaaruf uun bay ahayde tacaaruf wixii ka badan in layska wacdiyo ayaa aada muhiim ah bahashaasaa maaragtay inaynu iska kaashano ay wanaagsan tahay mudan madaxweyne ardaa sanadkii maalin is arkayno waxay ku wanaagsanayd inaan anagoo iyadoo qoraala soo gudbino oo uun madaxweynaha soo gaadho laakiin haddii ereya la odhanayo qaarka kooma inshaa la odhan doonaa dowladnimada wax badan baa inoo hagaagay oo inoo quruxsan intay naga dhimanna ilaahay loo dhammaystiro dhowr qodob baan tilmaamay qodobka koowaad waxaan xoojinayaa xidhiirka culummada iyo xukuumaddu inuu intaa kasii xooganaado oo aada iyo aada u quweysto waan aad baan usoo dhoweynayaa waa mid aada u muhiima weeyey arrinta labaad oon iyadana jeclahay inaan xoojiyo walaalkii sheekh mustafana uu tilmaamay xilliga doorashooyinka had iyo jeer xoogaa dhaqan xumaa ayaa la socota oo dhallinyarada iyo da'yarta ka dhacda waxaan aada u jecel lahay in waxyaalaha la kaantarooro oo la joojiyo oo sida wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee suuban uu u dhaco arrintaasaan aada u taageerayna aad iyo aad u muhiima waayo nebigu calayhi salatu wasalam noo tilmaamay qaabka wax loo joojiyo qaarna waxaa lagu joojiyaa dowladnimo qaarna waxaa lagu joojiyaa wacyigelin qaarna in qalbiga laga naco markaa wixii u baahan dowladnimada in la joojiyo ayaanu soo dhoweynaynaa aad iyo aad aad muhiima qodobka labaad aan jeclay inaan xoojiyo isaguna guddida wanaag farista oo wax badan dalka ka qabata wasaaradda diinta oo qaabta la shaqaysa ciidamada dowladdu ee bilaysku gaar ahaan si wanaagsan isu garab taagaan waxaa soo jeedinayaa aniga oo aragti gaara laga yaabaa ragga inay la qabaane in si gaara loo dhiso oo ciidamo asluuba oo iyaga u gaara oo heegana oo dalka ka mid a in lagu caawiyo oo lagu barbar taago baa iyadan soo jeedinayaa aad iyo aad u muhiima madal madaxweyne aafada qarab aafada qaadku waa aafo khatara ummadda wax badan iyo dhib badan ku haysa siyaasad bay inooga baahan tahay xaqiiqatan lagu kaantaroolo oo lagu maamulo oo lagu towjiihiyo ayuu aada ugu baahan yahay inuu markaa da'yartay dhibta ku hayana waynu ogsoonnahay waa laga maarmaan waxbarashadu waa waxa ugu qiimaha badan leh ummaddana laga hago ee lagu toosiyo manaahijteena waxbarashada iyo qaabka wax loo gudbiyo iyo silibska ardaydu qaadato iyo tayadii uu lahayd waa ka dhiman tahay ma laha dalku wuxuu baahan yahay in heer qaran hawshaa dib loogu noqdo oo la eego waxbarashada la hagaajiyo si ay ummaddu iyo dalkuba ay u hagaagaan waxaanu dareensanahay madaxweyne caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan ee ummaddu u baahan tahay waynu dareensannahay khatartu ku haya maanta cudurada dalku waxaa aniga tala ahaan iga muuqata in qaranku yeesho cusbitaal dhammaystiran oo waaxaha baahiyaha kala duwan oo dhan oo leh oo kaga maaranno inaan dibadda u baxno arrintaasi waa arrin aada iyo aada muhiima weeyey oon isbarbar taagno shacab iyo xukuumad ahaanba aan isbarbar taagno ugu dambeyn waxaan kusoo xoojinayaa wasaaraddaanu ka tirsannahay wasaaradda diinta oo qaafta in la xoojiyo sare loo qaado wax badan bay dalka ka haysaa waxaanu jecel lahay miisaaniyadda qaranka in lagu daro masaajidada in lagu daro oo imaamka iyo mu'adinka iyo shaqaale hoosaadkuba inay mushaarka ka qaataan ay ka qaataan wasaaradda ay ka qaataan si uu maamulku u hagaago oo u toosnaado waxaan aada ugu faraxsanahay amniga iyo nabadgelyada soomaaliyana haysato waxaan ilaahay mar kasta ugu baryaynaa inaynu garbar taagnaano oynu markaa ilaalino oynu dhowrno ugu dambeyn warbaahinta waa in la kaantaroolo oo la toosiyo oo la hagaajiyo turta wanaagsan ugu fiicanna in lagu soo rido ilaahay baa mahadleh subxaanahu watacaala iyadoo aynu rabadaan aynu wada afurnay maalin jimcaa oo aynu ducaysanay oo ducadana ilaahay subxaanah watacaala aan rajaynayna inuu ilaahay naga aqbali doono roog weyne inoo daayo caama arladii o dhan uu camimay arlado dhan ay qabowdahay wax fara badan oo khayra aynu arkayno inaynu maanta halkan iskugu nimaadno innagoo markaa ah ummadda intii ugu qiimaha badnayd madaxdii culimmadii xufaaddii intii la tuhmaayey inay markaas karaamo iyo ay leeyihiin markaa iyo qiimeyn ayaa halkan iskugu timid marka waa ilaahay mahadi ilaahay subxanah wa tacala halkan iskugu keenkeenay marka waxaa muhiima marka kulanka caynkan oo kale uu dhaco runtii in faa'iido fara badan ay kasoo baxdo runtiina way kasoo bixi doontaa oo hadday ugu yaraato dee dembidhaaf ayaa kasoo bixi doona iyo khayr marka madaxweynaha waxaan leeyahay horta kulanka noocan oo kalaa hal mar inaanu noqonine
وبطه ومدحويني فر بدن علم هذا الله تشرته علم هذا هو يديسه وعلم هذا النقدان تيرار أذكر تيرسان تهاي أورم تيتلوين كأيام مرها بحن تهاي وحكاسية والنبي عليه الصلاة والسلام مدح ذو ونعكسن إلى هاي وحصية مرك خير لا دمعه لا تليال ونعكسن بصية تبدأ مرك هسه خير كي ونعك يالك توصنا وش هكذا كي إلى هاي وشر شركة كتورة معنا شركة كتورة ينا لا تليال من بصية يا كوا صنبا شركة كتورة مرك وحلي مدح وين أرتع ولما ذا يدتك ما أرتع أقوان تلي إن فربنا أكتر هذا كده وهذان أو ترى ذا يوح خير لبي كسينة يعني أرتع كده وهذا شركة نوع عنينا حبطان أنا هنا هطالع العلماء نيوان كود عين إن إلهي أكوف وضيع أنا هنا وأن كل قرب تاجني ترى ذي تصالة إلهي سبحانه وتعالى نكبر ينار هذا بين شوقنا ما الخير قبل شوقنا أي نهار نقوى ضافرني إلهي سبحانه وتعالى بلايو إنك يعذر ذا إلهي ندافيو عذر هذا نم كا إن إلا إذا هذا كوف إنك إن سوق عليه مدح وير الله بقولهم الله ما يرضون بكو فريستي ولا بدي يقوم مهم سنة وحويا وحبر شدي يوم حبربري هذا هذا يوم يوم ذي عبادة دي لا بد الصنبو أي مدقة كذي وحي خلاص هو عادي لا بد السنة ولا بد اللقد اسمه وحبر الشدا مرك وحي رصاد عن لك لا دريه هل قد داي وحبر الشدي وحويا ومضي هذه سكول كي يوم ساعات مرك السكول ما دنا لا يراها هل كلا دركو سوقي ناف كلا سود قلنا أي أو بس ياف كلا سود قلنا أي أو شرر كي وضع السودان يوم حلو الحين أروليه ودمع السودان ده تحس واحد مده ما فينا مركب برشدة يعني نقبل بورين اليوم يوم مركب مساجد إن شاء الله سنة كن دول نصف عن وعباد السنينين كرام مضى نيال إنك حدنا نصف عن عيدنا إلهي سبحانه وتعالى من كبرنا إن رسل حقا ينوف تشوف الله توفيق والله ليال إلهي من مهادرنا سبحانه وتعالى إله ما أنت إنه هرجلي جي كلن كن قيمة له عاد إنه أها هدوت هاي كلن كي سو جب جبينتي ترتن كقرآن كمدحونه مال جليو يكون مع مصنع يكون مع مسني هاي يكون كي عادي جه علم هذا واحد إسرائيل لا بد كورن أي نصبر كني مدحونه هقارن كسو مال لان سو يو كيسة كلمة جب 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 هذا ما دام كلمة دي هو رجل يسود وين تورها واحد رنتي مجيء سيا مجا حكومة دا أنا كم هذا نغينا سيدان شرفت على كرام هذا له أدو سو أجيبتين باقة يو عزومة دم الحوينها عادة إنه أهيت وحرنتي أندريم يجي قلبي علماء إن قلب نظيف وياهي مدحويني ورنتي نصيحة له وحقيقة هان كتر شو مية مركز تا طريقة توصل إلى سكوا فتشني وين أقولنا هاي علماء الباب نم مسؤول بيكيهين دين عكس تا أو بلشده لقد توصينيو بلانت أنا مدحوين وين أقعدين وحيرك يجو علماء وكان ليسا دور شد إنه صف الكره أروح بها النهاي السنة بتجليه وده عضو اللي يقولون إن لقرب تاجيهين وحن حسوسين إياه وزارة وقفت قبل والبا وحكي صوم مجاعوضي صدح شيخ وأيو صوم مجاعوضي إن هي أدى صنصف هي أدى صنصف أيام ولح أيام رصح الدي وحي قاتل وعي جلنت وحنا قعدت قبل والبا صدح شيخ ينصب مقعونه قبل بس صدح شيخ ما كان مقعابن إما كه والله شقينا يا سدي أي دور شد نقول على هاي سن بتجليه يا عدالة ده أنت أنا كاري كرنه وحنا كوكلا بد بعدني ده نحنا كاري كسومالن سدا علم كور هيسان وحنا كده دون هاي قبل كأردن إيه نقعدناي نظام كه دور شو إنك أسد عدالة ده أما إن شاء الله تلوين كسوة جديسين هاي إن عدالة ين يو مارسينان ده خلوه معمولوا وأكو دارنا دار ثانية وحكيستك وعي بالحين ودار بوكو دار ثي تلياس تلياس علمه ودار ثين أنا كودن وزير هنا ما دارنا إن مدي بشر وده حينه أوسس منه عدالة أينو فلول لكن وحلا يا بقف دي عدالة درو ودي إنه نجع حال ديريو oo suuqa da galiyo inaan cadaalad darro jirto ama aan loo cadaalad fariinay dhahdan taana insha Allah waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu waafajin doono anagu dadaal badan baan la imaneyna mudan madaxweyne idaacada quraan kariimka oo ila saacadda ku jirta oo si laayfa
وتبينيسة برامج كان مدام برامج قرآن أوها يا علومه وحنا دوكم مهما غي هالوضعية نذا وزارة ورفافينته يو عجلينته قار أهان قيبته خصيصة إذا عد قرآن كريم كا والرفيق نقلت شو مدبضنا أي كسو ودين ده البضن يوم هو هاي سوتشيت بضن قرآن كريم ما نقول با إنه كله بدله يا إذا كيس على ده إنه كله بدله يا سدوا كله تفسير كي iyo fatwadiina inoo wada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mufasadan qaaliga inuu haysano halwadanada waxa leenahay ilaahay garabkiina galahay in barakeeyo ayaan leenahay mudan madaxweyne culimada diinka qaranka ee caawa ku hor fadhiya waxay yihiin dadkii ugu mudnaa ee ducayeelka aha ee runtii loo baahnaa mar walba inaynu isgarab taagno ee baahiyaha istirsadeen ee sheegteena waxa awoodeenaana waxaan ugu bishaareynaynaa wax ka qaban doona hadii la ilaahdo wixii awoodeen ka baxsana deeyo ilaahay baan ka wasugeynaa ilaahay inuu ino dhameystiro oo ino fudeyo in ilaahay weydiisanayna goobaha joogan ee u badan ee madaxweynuhu inta badan uu su'aal iga weydiiyo wax ka mid ah eedaankii meel midayn kari weydii khaliilow eedaankii maanta fursad baan u haystaa culumo idinku madaxweynuhu fadhiya in canaantaas una haysato marka canaanta aynu ka jawaabno kaga jawaabno inay salaadihii gaar ahaan bisha ramadaan ee aynu salaada fajriga salaad eedaanka koobaad iyo eedaanka labaad oo in badan aan kala hadlay aan culimada kala hadlay oo dhig waar eedaanka labaad ee mooyaan ka hore haduu midno adimo ama labayno adimaan haynu ugu filaato laakiin haddii mid walba uu dhawaaqo oo ka dambe ka daba hadlo ka daba jiibo ama ka daba eedaamo waxa dhacaysa in habeenkii oo dhan eedaan uu daba ishayo waxaan leenahay dad buka waxaan leenahay umuluhu carurta doojinayay waxaan leenahay dadkii mas'uuliyiinta ee shaqada ku soo jeeday ee u baahnaa in yar inay yar jiifsadaan marka waxaan mar labaad culimada ka codsanayaa jadwalka aynu haysano ee eedaanka dambe ah ayuunba jadwal u haysataan ka hore masaajid kale inaga filan amba laba masaajid amba xaafad ula hal masaajid haddaas u daysataan kaydu ku cod dheer u daaya laakiin hakadaba adimina oo habeenka oo dhan eedan ku soconin taas waxa weyn arrin ugu soo noqotay oo culimada aan kala daarmayno waxaan ilaahay ka baraynaa subxaanahu watacaala inuu ilaahay ummadan iyo dalkan ku barakeeyo isku duubnaanta iyo nabadgelyada ilaashanaya nabadgelyada oo shee qaaliya walaalayaal ilaahay ba subxaanahu watacaala barbar dhigay iimaankii iyo amnigiisa barbar dhigay nabigu sallallahu calayhi wasallam bil kasta uu arko xoojiyay ilaahay bisha amni iyo iimaan noogu bilow اللهم هلا علينا بالأمن والإيمان أي أورنجري سيدرتيد أمانك إذا ماذا قارن كلا دوان إنه هي وحبها هي تاجرو حنوبها هنا هي إن دمان علماء النقدان علماء أمنجة يدرين حس أمنجة وكديري هي وضلكن نبت جليسة إن بدن بينكم على الله نضلك سوي نما شرتان تضبطن بأوي مادة هلكن بشر رمضان إن يكون صومان وكو اعتكافان كتو كذا صلاة تراويح ذا oo aan amni ku haysanin gobolada ka imanaya dalka ka imanaya kale ee aan jaar ka nahay ee Soomaaliyeed ama bakiilka halkana loo iman jiray oo lagu tukan jiray salaada taraawixda oo sida xaramka ayaa loo soo haajiri jiray hadday tahay bari iyo hadday tahay koonfur fog oo Soomaaliya ah walaaleedin halkana soo doolan jireen ku cibaadaystaan amni bay bidi jireen maantana amniga waxaa ku helaynaa isku duubnaanteenni iyo ilaahay aanu barino سبحانه وتعالى مدن مدحويني علمات أخذ فرديدة لحظة قبلة وين ذلك يكي مادين قارب عشان بغلو كيلومتر سعودي سنة أكبري يو صولبا ويران عشان بغلو كيلومتر بينو وشيران مكا عير قابو يلا سعود عنك سوق قادو بري فوق دور كان قبل كبران عدن وما يمن سيارو دك دك يا برنامج كنو قد عاي لكن inta kale waa weyn baa laga joogaa ee culimada soo dadaashay timi waanu mahadnaqayna magacaaga anigu mahadnaqaya anigu magacaaga ku hadlayna waxaan leeyahay ilaahayda ka abaaliyo socodka soo socoteena ilaahay subxaanahu wa ta'aala ajri xasan ee ka siiyo annagana ilaahay subxaanahu wa ta'aala taq hayna waafajiyo xaqqa taladi iyo tusaalayaashii asoo gudbaysan ilaahay hayna waafajiyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala dadka naga buka allah shaafiyo allah waxaan caafimaad weydiinayaa agaasimahaygii guud ee wasaaradda intee waqafta oo muddaba waxaanu sanayay qalliin ka soo baxay qabsin baa laga qalay laakiin weli mudacaafaat iyo
complications نوع عيار بس كتيرة مركها قولي وشيفا وحنو قبل يعني تم عم بركي سنة بدحونه نقوم مدنيا هاي الدعاء الله شافي إلى عف ما تقدر تحسيه سعيد وحنا قبل كي الله شافي ده كنا حنو سنة حنو ذكر دون قبل الله شافي حنو كبوكان صعد كده قبل إلى ها شافي إلى هاي ده كنا قد انتهى حنو نقدر نقدر انتهى إلى هاي دلوقتي ده هدافه الله قبورته واسعيه إلى هاي قبورته نوره أنت عارف ما قبتنا عارف ما تقال له زياديو قف كاستميش وكيم إلى هاد برد يسوى سوى نقد قبل الله كعليو أنت هنا دقنا إلى هاد دقنا عشان هنا سوى أمن أمان كالله هنا هنا وجوده إلى هاد بشر رمضان تك نار تك حرية الله هنا قديكو إلى هاد كوب بشر رمضان نارك حرية الله هنا قديكو عاو بركة سر وين كسب بحنا جماعة وبشنا أي كده دوره سجال عاو الله واتر أما سجال تموتاي عاو سجال تون إن شاء الله way ugu soo xigto maalmihii khayrka badnaa ee 10kii dambe ee Ramadaan ee laga filayay Laylatul Qadriga hadii Allah ina waafajiyo Ilaahay ha inagu simo intii dhimatay Allah una xaristo Ilaahay inakee waalidkeen dambiga ha dhaafo dambiga muslimiinta Allah ha dhaafo dambiga mu'miniinta Allah ha dhaafo Ilaahay subhanahu wa ta'ala fadhigeenin fadhi ay ajri xasanad kaga helay Ilaahay Allah ha inaga dhigo mid ummadu ku barakowdo Allah ha inaga dhigo aruta xufadaha ee maamusnay karaamada Allah ina siiyo kuwa kitaabka Ilaahay koriyeela Allah inaga dhigo kuwa ku dhaqmo Ilaahay inaga dhigo kuwa ilaaliye dayaca ka ilaaliye Allah inaga yeelo Ilaahay subhanahu wa ta'ala haqa hina waafajiyo madaxda Allah inoo toosiyo karaamada sharaf Allah oo ziyadiyo Ilaahay haqa ha waafajiyo inagna kuwi ku caawiya haqa Allah inaga yeelo kuwi haqa isku garab taaga Allah inaga yeelo iyagna Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha fudiyo hawsha Ilaahay waxaan weydiisanayna saacadaas ayuu joognay Ramadaan ee ummadu ay wada dukaneysay Ilaahay wada isaneeso in Ilaahay khayr dhamaantiina wasiyo shar dhamaantiina Ilaahay naga dhowro magaca madaxweynaha waan ku mahadnaqaya wana maasantiin daawada intaas aan ku soo afbeerina barnaamijkan inta aan ku kulmayno dambe barnaamijkan oo kala waa Ridwaan Cabdi Kiid oo idin leh salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.